Madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo ayaa mar kale kulan isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida uu shaaciyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dube. Dube qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu isugu yeeray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir in shir ay isugu yimaadaan 3 bisha Abriil 2019 si looga hadlo arrimaha la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii kale ee 16-kii Febraayo 2020. Sida ka muuqata qoraalka wasiir Dube, kulanka waxa uu ka qabsoomi doonaa teendhada Afisiyooni, waxaana shir gudoomin doona madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo.